إسوسانا قد ونكسن دا وضيال وركيو فا دولة دا فيدرال <applause> كاها صوماليا هيا ساي ورا ورا باهن تلقو شاعي وينها حسن الشيخ محمود ولكل المي رئيس الوسرا هاي سراهيل نتنياهو وركاسيو فا فا سنة محمد عبد عبد الله فيلبين iyadoo indhoweyd ay warbaahinta gaar ahaan kuwah arrimaha bulshada iskula <ISITlaughs> xihiirtay ay aad u qaadaadhigayeen warr sheegaya inuu kulan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha isra'el benjamin netanyahu ayaa maanta war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya arrintaasi lagu beeniyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya oo waxbadan looga hadlayay muhiimadda xihiirka dibadda iyo sidaa uu muhiim u yahay iskaashiga soomaaliya adduunkala leedahay waxaa haddana lagu sheegay in kulankaasi uusan qabsoomin xilli xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ay qiimaynayso dhammaan bahad ay dan wadaagga yihiin ayna ku dadaalayso u saldhigidda xihiira macno leh waddamada isbeysiga iyo kuwa cusubba iyadoo ujeeddadu tahay hubinta horumarka iyo barwaaqada mustaqbalka soomaaliya wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in kulanka la sheegay ay dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo raisul wasaaraha isra'il aanu qabsoomin sidaasi waxaa lagu yihri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibaddu lasoo marisiiyey warbaahinta dowladda hadalka dowladda soomaaliya ka soo baxay waxa uu meesha ka saari doonaa waray warbaahinta qaar daawaceen kuna kusoo muujeen bahda bulshada ku xidhiirto محمد عبد عبدالله فيلبين صومال جنال نيروبي.